bareeraha madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici Sultan Xasan Sultan Cabdullaahi iyo Maayir Moogi ayaa markale dibadda u soo baxay iyaga oo muujiyay inaanay ka gabanaynin inay ku biireen isbeddel doonka hadaba miisaan intee leeg ayay leeyihiin saddexdan mas'uul maxay uga dhigan tahay madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi mucaaradnimadoodu se ma tahay mid daacad ah oo ay ku dhisayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa waxa uu sitaa taajka sandalad guuna Sultan Xasan Sultan Cabdullaahi waana sultaanka guud ee beelaha Subeerow waxa uu calanka u sidaa isbeddel doonka isaga oo ka soo horjeeda inuu ku sii nagaado talada Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mucaaradnimadiisa ayaan hadda uun bilaabmin hase yeeshee sanadihii ugu dambeysay ayaa Sultan Xasan waxa uu ku ahaa mucaarad adag madaxweynaha talada Soomaaliland haya balse 2017-kii ayaa waxa uu hoggaaminayay raggii dhaliyay guusha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu 7 sannadood ku soo ahaa madaxweynaha waxaana uu raadinayay codadkii ugu badnaa inuu ka helo beelaha Soomaaliland waxaana uu sitay cimaamada maanta uu sito hadaba maxay isku seegeen madaxweynaha Soomaaliland iyo suldaankiisu warbaahinta xuquuqaal u dabagalaya baaris dheeraada ku sameysay dhacdooyinkaasi ayaa ogaatay inay isku seegeen arrimo iyaga u gaara iyo sidoo oo kale madaxweyne Biixi uu aanay isku wanaagsanayn madax dhaqameedka waxaana ka mid ah arrimaha ay ku kala fogaadeen siyaasiyiin badan iyo madax dhaqameed mansab xileed iyo mafaca ay ka doonayeen xukuumadda kuna qabeen xukuumaddii tan ka horreysay hase yeeshee ay tan ka waayeen tanina waxa ay sababaysaa dildilaacan oo kale Sultan Xasan Sultan Cabdullaahi ayaa ah Sultan saameyn ballaaran leh kana soo jeeda sandalad guun ah oo ka awow la iska soo dhaxlay sidoo oo kalena qoomiyadda dhan hogaaminaysa Saylici ayaa isaguna ku biiray isbeddel doonka isagoo aan qarsanaynin waxaana uu wadaa sidii saaxiibkiisii ay 7 sannadood ee ugu dambeysay soo wada safrayeen looga manjaxaabin lahaa kursiga ee aanu raad qoyan u dhigeen 28 casho kadib madaxweyne ku xigeenka laftiisa arrinta la isku qardhaafay madaxweyne Biixi ayaan wax badan ka duwanayn tan ay suldaankiisa ku kala tageen waxaana ugu waaweyn labada qodob ee kala ah in waayey booskii guddoomiye ku xigeenka afraad madaxweyne ku xigeenku oo lagu beddelay Saajin oo haatan madaxweyne ku xigeenka u tartamaya iyo talabaad oo ah in laga wareejiyay sanduuqa SDF-ta ee dhalinyarada Soomaaliland loogu talagalay oo uu madaxweyne ku xigeenku maamulayay 14 sannadood ee ugu dambeysay hase yeeshee sannadkii ugu dambeeyay ka maqnaa gacantiisa Cabdikariin Axmed Muuge oo ah duqa magaalada Hargeysa laguna tuhmayo codadkii ugu badnaa inuu ku soo baxay ayaa isaguna ismuujiyay 7 sannadoodan aynu ku guda jirno waxaana uu isbeddelka ku biiray maalintii Cabdiraxmaan Ciirro iyo wafdiga walaalay lagu soo dhaweynayay magaalada Hargeysa balse Cabdikariin oo warbaahinta xuquuqaal ay dabagal iyo baaris ku sameysay mowqifkiisa mucaaradnimada ayaa ilaa iyo haatan ay calaamada su'aal saaran tahay ilaa wareedyo hoose ayaa sheegaya inuu had iyo jeerba madaxtooyada Soomaaliland ku sugan yahay madaxweyne Biixina ay ka dhaxayso wada tashi iyo arrimo siyaasadeed oo hoose oo aan ilaa iyo haatan si rasmiya loo ogeyn inkastuu ismuujiyay duqa magaalada Hargeysa ayaan mucaaradnimadiisu shiilnayn oo ilaa iyo haatan ay calaamada su'aal saaran tahay sawirkan ayaa noqonaya kan ugu saameynta badan saacadihii ugu dambeeyay waxaana uu ka dhigan yahay dhimbiilo siyaasadeed oo dhinaca isbeddel doonka ka dhacaya muujinayana inay guushu dhinacooda u janjeedho balse tallaabooyin jawaab ah ayaa u qorshaysan xukuumadda iyo xisbigeeda kuwaasi oo ay ku muujinayso awoodda ay ku leedahay Soomaaliland.